sida khaliga ah videoga maanta waxa leh gabdhaha wiil hadaa adiga videogay ku soo gaaro waxa u sheegareynaysaa gabdhaha bes adigaan su'aasha isoo weydiiseen intaa ka faa'iidi doontiin ilaahay idinkiisi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalihii khaliga adamo wa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin walaashiin khaysiman soo dhawaadani ilaa soo dhawaada hada channelka khaysiman hadaan ugu cusubtay soo dhawaaw subscribe noo samay fimilkeen ku soo biir aadi aadankaaga mahad celinaa hada hor nool joogtinne kumid qurux badan oo qalbi waranayaan kaasiga insha allah hada wiil tahay sidaa soo aragtay video ma ku qosayo laakiin gabdhaha waa u sheerkaray kartaa insha allah aadi aad u mahadsantihiin asxaabtayda khaliga ah aas ku sheer gareeyo subscribe-na la isaaro sidaa insha allah lixdinka wax yar noo dhiman sidaa ku gaarno insha allah aadi aad aan niga mahad celinaa madax korkiis ayaa mar walba isaarantihiin caza ishaaf ayaa igu badan tiir saasi ogaada insha allah gabdhaha inta badan su'aalal ayay hoos igu soo direen luuqa ama ana qata youtube-ka ayaa rabaa laba su'aalna videogan ugu soo koobay insha allah waxaan rajaynayaa hadaa adiga videogan oo ku qosayn oo ku dhibsato hadalaha markaas anigu ku hadlayo gabdha badan aad dhibsadaan waxyaalaha aan ka sheekeynayo laakiin hadaa dhibsati adigu xanaaqin aniga isoo caanin iska bax insha allah soo dhawaada asxaabtayda khaali ah laba su'aal horta waxaan idin sheegaa gabdha badan aa u baahan inaa aniga luuq ila hadlaan oon i helaynin badi ay u badan tahay gabdhahaaseeti oo nambarana i weydiiyeen oo youtube dhinaca waxaan rabaa haddi ka bacdi inaan noo sameeyo group anaka noo khaasatan gabdhahee waa gabdhaha oo caafimaadkood sida hadda waxaan ka sheekeynayno oo urka kasoo daahayo ama caadada kasoo daahayo bes ayaa galay groupkaaseeti waxaan u galayaa inaan ku sheekeysano warbixin iskugu gudbino ayaan ku oo sameynaa groupkaaseeti insha allah la socda beri ayaana videogaaseeti soo dhacaa ilaahay idinkiisi tan labaad oo markaaseeti oo warbixin badan niga siinayo tan labaad su'aasha gudaha u galnay insha allah asxaabtayda khaaliga ah waxaan ka bilaabaynaa gabdhaha isoo weydiiyeen su'aasha ugu horeyso ee tahay abaayo aniga markaa ninkeyga la sheekeysanayo aad iyo aad ayay ii huraysaa waa dareemi kartiin aad iyo aad ayay ii huraysaa waxay ka wadaa yacni meesha way ii huraysaa way ii balbalaysaa maxay u dhigantaa markaa kool la sheekeysta ma ahan markay ii dhammaato sheekada ayay aad iyo aad ugu badan tahay taas waxaa dhihi karaa abaayo haddaa adiga markaa ninkaaga la sheekeysato oo ku horeysa meesha oo ku balbalayso intihaabaad ayaan u badi karnaa la'aano infection ayaan u badi karnaa infection markuu ku hayo oo ninkaaga la sheekeysato way ku horeysaa okay markaa mashquusha aadinne ma ku horeysaa meesha ma ku balbalaysaa waxaan ka wadaa markaa adiga soo kaadinayso ayaan ka wadaa ma ku horeysaa ma ku balbalaysaa okay hal shay kalan ayaa u dhigaynaa aan u bixinaynaa halka shay kalena ee tahay waxa waaye haddaa adiga khaleel aa tahay hadda adiga khaleel aad tahayna meesha way ku hureysaa yacni ma ogolaanayso meesha yacni wax oo aad u dareen qaadanayso waa u dhibtoonayso waxaa la rabaa marka haddii adiga meeshaada khaleel ee tahay inaa dhibto ma ahan meesha waxyaalo badan ayaa jirta oo markaas loogu talagalay la marinayo laakiin waxyaalaha la marinayo haddaan ku dhaho ha iska marina sidii faasaliinka ha iska marina saliidaha ha iska marina because uma fiicno khaasatan marka adiga ilma raadinaysid makuu fiicno faasaliin inaa marsato inaa saliid aa marsato abadan makuu fiicno waxyaalo khaas ayaa jirta insha allah videoha xigo oo markaas la marsanayo adigana dhib kuuso gudbinaynin farmashiyadan aa kasoo iibsanaysid oo maasha allah meeshani kaaga dhigayso meel oo naacim oo jileece oo dhibna kaasoo gaaraynin markaa ninkaaga la sheekeysanayso videoga dambe ayaan kusoo qaybsanaynaa insha allah farmashiyadan ayaan ka helaysaa khaasatan gabdhaha sweden joogaan iyo gabdhaha yurub joogaan iyo gabdhaha afrika joogaan ana mooga inay helayaan laakiin waan ila soo qaybsanaa gawdhii hesho kheer oo baraka waaye laakiin hal shay ayaan ii sheegaa faasaliin ha iska marinin ha intaa dhahaysid meesha jileec ha ii dhaqata aan ku dhibtoonin faasaliin ha iska marinin saliid ha iska marinin waxaas dhan kuma fiicno because marka khaasatan ilma raadiyaysid abadan haddana maku fiicno taas ayaan kugu talinaa insha allah okay abaayooyinka kale oo aad u fara badanna waxaa waaye abaayo aniga ninkeygii la sheekeysto mar walba ayaa aad u dareemaa way iga soo daadataa wa fahmaysiin adiga dhayaahe maxaa soo daadataa kumatiya iibsu qorina way iga soo daadataa markaa ninkeyga la sheekeysto
dib ma ii keenaysa kaasna uurka ma iga soo daahina, yani wixii ilmaha nakhalahaaye ma soo daadatay ayay u shahbaadaa sheekada. Abaayo hal shay ayaa kuu sheega. Inta badan gabdhaha commentiga waa ugu jawaabi luuq, waa ugu jawaabi, laakiin waxaa rabaa adiga total inaa ogaatiin dib moo keena gabdhaha. Inta badan way ka fikirayaan, anigaba waa ka fikiraa haddii markaaseeti cilmi u laheelin ama aan dhahaayo dhibo kuu keena akiid. Markaaseet qofkii iigu dhow ama doktorkeeda waa la qaybsanaa. Waxaa idin sheegayaa kaas dhib ma kuu keenaayo wax caadi ee waayo. Mar walbo ninkaad markaa la soo sheegaysato oo soo daadanayso waa max oo dhib kuu keenaynin oo adigana isdhahaynin uur ma ku qaadaysi, wixii uur ku qaadan lahayd waa soo daadeen, aa isdhahaysid ma ahan. Abadan dhib ma kuu keenaayo. Taas horta la ogaa, la soco insha allah. Mar wahabi oo sheekada ay dhammaatay oo waxaaseeti wax adi marba hadday sheekada ee dhammaatay bahalaha oo uurka luu qaadaayo ee xeweynaha ee iyaka kaaroor badan oo la meeshii lagu talagalay ciyoobo tageen, laakiin biyahaaneti waa iska soo daadanayaan. Ma ahan biyaha inay ilmo naqanayaan oo raximka ay galaayaan, ma ahan. Taas horta ula soco insha allah, waxba aku walwalin. Markaa ninkaada la seexato inayn soo daataan khalad ha u fahmin, waxan ha u fahmin wax oo markaas dhib yahay oo caafimaadkaadii ama caafimaadkiisii ku saabsan, ma ahan. Taas ula soco insha allah. Waxaan rajeynaa inaa iga faa'iidi walaashaada oo adiga oo kale markaaseeti ku walwalsan u shaargaray insha allah. Okay, laakiin hal shay ayaan ii sheegaa, fasaliin ha iska marinin. Ha intaa dhahaysid meesha ha jilaac, ha ii dhaqata aan ku dhibtoonin. Fasaliin ha iska marinin, saliid ha iska marinin, waxaas dhan kuma fiicno. Because marka khaasatan ilma raadiyaysid abadan haddana ma ku fiicno. Taas ayaan kugu talinaa insha allah. Waxaa u badan sida hadda kuu sheegay, hadda adiga meesha ku reyso ama ku cuncunayso infection waaye ama kale waxa waaye infection ku hayo, doktor tag iso kashif. Okay, infection hadoo ku hayana maxaa ku dareemaysaa? Waxaa ku dareemaysaa meesha way ku xureysaa, ninkaa makaa sheekaysanayso, markaa musquul aadaysa way ku xureysaa. Waxaa rabtaa inaa hooqdo fajax oo qoyaan oo urkeeda aad u ur badan ayaa kaasoo baxayo. Waxaas aman haddaa dareento insha allah iska jir. Doktor aad dhib ayay ku keenaysaa, khaasatan infectionka markuu weynaado. Koo markuu yar yahay ma dareemaysid, laakiin hooqooga iyo hurka iyo ucunka haddaa dareentid waa mar uu weynaasho usoo dhow yahay oo la rabo doktor inaa loola xiriiro insha allah. Okay, taas haddaan ka baxna waa nin sheegi maho. Meesha waxa waaye meel oo marwal markaa dareemaysa ninkaa marka sheekanayso oo hurayso oo ku dhidhimayso. Meesha jileec maahan, waxa rabtaa jileec inaa ka dhigtid. Meesha jileec ka dhig insha allah. Daawooyin ayaa jira farmashiida karaaso, daawooyin ayaa jiraan farmashiida karaaso oo dabiici la isticmaalayo oo loogu talagalay meesha ilaana marinaayo insha allah. Sidaa u marsajid oo meesha jileec kuu noqoto maasha allah, meel oo la isticmaali karano adiga dhib kusoo geeheynin dhici oo kuu noqota hadaa rabto insha allah. Aniga videoga minigu dheereynayo, labadan su-aal ayaaru inaa niga jawaabo insha allah. Kumitigana yaal isku soo caanin, wax xun yaal soo qorin insha allah, because ma fiicno xumaanta. Aniga adag ayaa nigi faa'iideynaya oo bes insha allah. Inta ayaa niga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.